aniga oo fadhi maxamed jaamac oo rewe caada vice chairman of usn uk qaban qaabada maanta waxa ka soo qayb galnay bishii 7 may 2013 barnaamij aanu barnaamijayno culimadeena iyo xisbiga mucaaradkeena usn usn oo jabuuti xisbiga guuleystay doorashada baarlamaanka maanta madaxweynihii jabuuti ayaa yimid shirka soomaaliya marka waxaan ugu banaanbaxaynaa haday dimuqraadiyad jirto ay dimuqraadiyad jirto wadankeena u baahan xisbiga USN baarlamaankii uu badiyay uu ku guuleystay inay kuraastoodi ku fadhiistaan ayaan u soo banaanbaxnay adduweynahana saas aan ugu soo qayb galnay inaan u sheegno wabillahi tawfiq nous lançons un appel à la communauté internationale de façon qu'il fasse preuve de responsabilité et qu'il base les dons, les aides qu'ils font pour la République de Djibouti, des aides fondées sur des principes fondamentaux tels que la démocratie, la liberté d'expression et le droit de respect des droits politiques et des partis politiques. Première question, c'est on va demander qui êtes-vous et à quel titre est-ce que vous êtes ici? Alors aujourd'hui, en fait, je m'appelle Alexis Mohamed, je représente le MRS, mais aujourd'hui particulièrement dans cette organisation-là, dans cette mobilisation-là du moins, organisée par la diaspora londonienne, du moins djiboutienne, mais vivant à Londres, est une mobilisation donc, qui conteste bien évidemment déjà avant tout la venue d'Esmar Omar Guelleh ici à Londres aujourd'hui, dans les cadres a priori économiques. Et donc aujourd'hui nous sommes mobilisés ici non seulement pour dénoncer le mensonge, puisqu'à Djibouti il n'y a pas du tout d'économie proprement dit, puisqu'il n'y a eu aucune politique depuis 1900, enfin aucune politique en termes économiques qui a été mise en place depuis 1999. Et en plus de cela, cette manifestation regroupe également tout l'aspect de mécontentement par rapport aux fraudes électorales qui se sont déroulées à Djibouti lors des législatives du 22 février. Et donc c'est pour nous une occasion de démontrer non seulement au gouvernement anglais que tout ce qui se passe à Djibouti est non seulement un véritable mensonge, mais également prouver que la situation économique et politique qu'elle traverse dans cette crise d'ailleurs par rapport aux fraudes électorales qui se sont passées est quelque chose que le monde doit savoir. Donc la vérité doit également venir, et c'est ce qui se passe, que ce soit dans cette capitale ou que ce soit à Paris comme à Bruxelles, de démontrer au monde que non seulement les Djiboutiens ont ras-le-bol de cette situation-là, mais qu'effectivement on a besoin que le monde sache la vérité du fait que déjà il y a vraiment un manque de liberté d'expression, que les médias ne peuvent pas, même les médias étrangers ne peuvent pas aujourd'hui venir sur les territoires djiboutiens. Voilà, donc cette synergie-là nous permet finalement de rejeter non seulement la politique et le régime d'Esmar Omar Guelleh, mais en même temps de dénoncer également les dérives qui s'y passent à Djibouti, les dérives dictatoriales si j'ose dire. Voilà. Depuis les élections, donc depuis à peu près 2 mois, on assiste effectivement à une forte mobilisation de la diaspora djiboutienne à travers le monde, mais aussi à l'intérieur du pays, ce qui est assez inédit. Quelle est votre analyse de cette situation-là? Et alors, est-ce que ça a provoqué quelques réactions de la part du régime? Eh bien, écoutez, de toute façon, si on peut dire que depuis 1999, le régime a parfaitement joué son rôle, mais par contre, il a quand même permis aujourd'hui de créer cette dynamique de l'ensemble justement des Djiboutiens contre ce régime-là lui-même. Donc cette dynamique-là dépasse la frontière djiboutienne et dépasse largement les frontières également. Donc effectivement, malgré les contestations à l'intérieur, malgré le peu de choses que nous savons, heureusement qu'il y a les réseaux sociaux, c'est une des raisons pour laquelle les informations, ou du moins la situation à Djibouti est relayée. C'est ce qui nous permet également, nous, de prendre la suite pour pouvoir également les relayer de physiquement, médiatiquement, etc.
Donc, il est vrai que maintenant, depuis, au-delà de toute cette mobilisation-là, il faut se dire qu'aujourd'hui, la République de Djibouti traverse une crise politique très profonde. Départ déjà la constitution de deux assemblées nationales, une légitime, parce qu'elle relève justement du suffrage du peuple de Djibouti, et l'autre illégitime, parce qu'on s'est octroyé pleinement justement cette constitution d'une assemblée du moins non démocratique. Donc dans cette situation-là, effectivement, nous, notre rôle en tant que diaspora, que ce soit de l'opposition ou même de personnes lambda, de pouvoir créer cette synergie-là et aider également l'opposition de l'intérieur, ébruiter le plus de choses sur les dérives qui s'y passent, les arrestations, et notamment l'un des leaders de l'opposition en ce qui concerne, je voudrais dire en fait, M. Daher Ahmed Farah, qui est le président du MRD, emprisonné aujourd'hui sans aucune raison valable. Donc voilà, ce sont des situations que nous dénonçons et que nous continuerons à dénoncer. Il faut qu'également l'opposition de l'intérieur sache qu'elle n'est pas tout seul dans cette lutte, dans ces combats, qu'il y a la diaspora, il y a l'opposition de l'extérieur qui mène également ces combats auprès d'elle, et que nous, nous jugeons aujourd'hui vraiment, dans les jours à venir, dans les mois à venir, de constituer vraiment une synergie d'ensemble pour faire vraiment dégager les régimes actuels. Alors peut-être une dernière question, on sait que que Djibouti est un endroit à ce point stratégique qu'il est particulièrement difficile de faire bouger, ne serait-ce qu'un petit peu, les positions de la communauté internationale présente dans la région et en Djibouti en particulier. Est-ce que vous sentez depuis quelques semaines ou quelques mois une désavancée, des changements d'attitude, de position par rapport au régime ? Tout à fait, exactement, de la part de la France, puisque en fait, si on résume quelque part la communauté internationale, les grandes puissances qui sont aujourd'hui stationnées à Djibouti, notamment la France, les États-Unis, commencent justement à prendre conscience d'une situation dont on ne peut pas constamment, indéfiniment, passer sous silence. Donc il y a eu des positions françaises, il y a eu des positions également et très récentes de la part des Américains qui dénoncent effectivement le manque de liberté, le manque de, comment dirais-je, de beaucoup de choses, en fait, si j'ose dire. Effectivement, oui, ça se passe. Mais par contre, nous devons également donner nous-mêmes l'opposition de l'intérieur comme de l'extérieur, dégage également cette communauté internationale, la communauté internationale, de manière à pouvoir aujourd'hui démontrer que nous sommes capables d'apporter justement cette alternance démocratique. Cette alternance démocratique, et nous sommes conscients, doit être également accompagnée des véritables politiques, puisque quand je parle de politique, c'est politique économique et sociale également. Donc sous cet aspect-là, ce sont des choses que nous sommes en train de dégager pour vraiment et réellement préparer cette alternance. Donc oui, la communauté internationale est consciente. Aujourd'hui, elle trouve des interlocuteurs qui sont fiables, qui sont responsables et qui sont également matures de manière à pouvoir travailler sur cette alternance-là. magacaygu waxa la yiraahdaa Cali Dabarkale waxaan representantonga u fadhiyaa Union Européenne USN iyo Belgique. Donc il y a eu des élections à Djibouti il y a à peu près deux mois. Quelle est la situation depuis ces élections? su'aasha haddaan ka jawaabo waxa weeyaan elections markii 2020kii bishii February uu madaxweynuhu wuxuu ku qaatay iyo maxaydana gubernamogusu xaaladu aad iyo aad ugu sii xun tahay Djibouti. Dhalinyar badan baa maqalnay in la xiray oo ku jira Gabon iyo magaalada meesha. Avant les élections, le président Omar Guelleh avait demandé à l'opposition de participer et avait nommément dans Jeune Afrique et dans une série de médias internationaux demandé à Daher Ahmed Farah et d'autres de venir participer. Qu'est-ce que vous pouvez dire à ce sujet et quelle est la situation aujourd'hui de Daher? Su'aashaada hadaan ka jawaabo waxa weeyaan Daher Ahmed Farah intuu soo galay wadanka interview madaxweynuhu ku sameeyay maxaadana Jeune Afrique. Marka Jeune Afrique wuxuu lahaa isagoo lahaa inay soo galaan weeyaan mucaaradku waa dad maxaadana wadankuuga ka qaybi kari kara
هذانا هي إلكسيون تاسا آدي آد مدحوينو شاغي مركي دمنا دو واحد عايب بذلك مركي سوق عليه تبدأ نينا ولا والحرابة مركا ويحي للشيغي يوحي أن لوضو أوغن أن ودي مدحوينو مركا على سوق لاندتكو واح أن دبال أورونا مجرتو مادام ودتكو سوق لقلو كلها والحرابة مركا سيدي waxay ka dhigan tahay iska bayarday marka dadka inuu xiro buu yiri aanu ma la saan warkeena anagu dimuqraadiyadu ma inay waxba ka jirin Djibouti taaba noo cadeynaysa comment est-ce que le président Omar Ghali peut-il justifier le traitement qu'il accorde à tous les opposants parce qu'on parle de Daer mais il y a aussi d'autres échecs qui sont enfermés et beaucoup de personnes à la population. Comment est-ce qu'il peut justifier ça aux yeux des autres qui le regardent? ديمقراطية جيبوتي منك ما جرتو انت بدن وحان ارغني مالمان اوغو دبييا دالينيرتا ان لخيرو ان اويوينكا ان حافظها لغا اوروريو قفكي من كبها لبد معارض و خديغي او دن ان حبل حبل لو قبطو marka maanta london wuxuu ka soo doonay waa laga soo horjeeda umada reer jibuuti oo dhan ee waxay leedahay ninka horta dadkiisa dad yeela ayaa dadka kalena wax ku tari kara taas oo ka dhigay malaynaya samaysay vous êtes représentant du SN au sein de l'Union européenne qu'est-ce que vous attendez exactement de l'Union européenne l'Union européenne waxa ka sugeyna oo qasaba ee maxay dadanay inay aad iyo aad bay u weydiisana madaxweynaha inuu sii daayo horta waxaan ka hadlaa daaf daahir daaf waxa weeyaan in belgia nin in dowladda belgigu iyo loo wala taagayo oo laga yaabsan yahay sida dadka u xiraya iyo sida xoog lagu qabanayo marka aduuf oo dhamma maanta bal ismaaciil cumar geela wuxuu waday xaguu ka wato siduu dadka u dilayo siduu xadar la'aan uu dadka maanta prisoniyaga meedsaanyo u keenay oo ay kaniciyo waxyaaba meesha loogu xirayo markaas waxa weeyaan saasifiin way dhammaatay arrinkan marka arrin kale waa inaa loo galo uu dadkan sii daayo waa ninka arkay dowladda reer Djibouti oo dhan maanta meel kasta ka timid ee Belgika UK Holland meel kasta reer Djibouti ka wala yimaadeen Sweden intaasoo dhan maanta waxaa laga leeyahay way dhammaatay intii aad dadka hoos uga dilaysay waad ka dishay waxa lagu weydiisanayaa horta arrinta reer Soomaaliya uu galayo horta dantiisa iyo dalkiisa inuu wax ka qabto wayan ka unbaa ka qaban karaya maxaadanay ninka dadkiisa qabta umumana wuxuu qaban karaya nin dadkiisa laynayo dilaya mana wuxuu qaban karaya Parmi les nombreux militants, je vois que vous êtes aussi accompagné par Abdourahmane Boré, qui est lui aussi représentant de l'USN. Donc vous deux, vous représentez l'USN à l'extérieur du pays. Est-ce que ça veut dire que vous collaborez ensemble? Et quel message est-ce que vous avez envie de transmettre à la population à Djibouti? Abdourahmane Boré, horta en shaqada uu maanta uu UK ka qabtay waa shaqo aad u fiican isagoo dadka USN toodan een shaqada wala qaban doona waa shaqo fiican waan inuu soo jeestay dadkiisa iyo dalkiisa inuu wax u qabto oo la shaqeeyo ma doodan saasna way fiican tahay isagana aad baa u mahadnaqaya maanta sidaanka quruxda badan loo dadka oo dhan u soo dhaweeyay ee USN iyo London iyo sidan la isugu qaban qaabiyay waxaan oo dhan waa wax aad dadka shucuur gelinaysa oo fiican oo dadka bedelaya oo dadku si kale u arkayaan si kale maadaanay marka ay USN tu waa dad umadda reer Djibouti oo dhan baa maanta isku raacday way dhammaatay USN ayaa guushay heshiis assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ilaahay baa maanta iska leh muslimiin naga dhigay oo beledkeennii maanta noo soo saaray inaan xaqa aan ka hadalno runtii reer Djibouti haddaan nahay waxaan iskugu niminay inaan maad aragtay maanta codka culimmada aan sare u qaadno waxaan rabnaa annagoo idil aan muujinaynaa inaan USN taabacsannahay inaan baarlamaanka cusub taabacsannahay inaan xaqa taabacsannahay inaan Djibouti waa loo jeeday oo caddaan bay ahayd oo waaragtay si waadaxa ayaa USN u badisay marka walaalayaalow madaxweyne sheekadu ma taagna oo madaxweynaha saddex sano u sii hartay oo taa lagamaba hadlaayo laakiin waxa laga hadlaya waxa weyaan waa baarlamaan waa xildhibaano xildhibaanada waxaa la rabaa kuwii ku guulaystay oo USN ah oo muuqatay oo caddayd oo maaragtay ka shamsi u guulaystay inaa maad aragtay ay helaan xaqoogii codkoogii in la siiyo walaalow waxa weyaan waddankeenna lix iyo soddon sano ayuu dulin ku jiraa lix iyo soddonkaas sano waxa weeyaan
labayo toban ka sano ugu dambeeyay saddexdan sano ugu dambeeyay isugu Ismaaciil hayo waa inta noogu sii daran runtii inta noogu sii daran bay tahay wadankeenan ma jiro newspaper ka soo baxa oo si xor ah wax u qora TV uu naga xarimay Ismaaciil oo telefishinada iyo dhan uu naga xandhibay laakiin waxaan u baahanahay walaalayaal inaan mar walba aan sare u qaadno aan muujino cadaaladda iyo xaqa culimada la xiray iyo mucaaradka la xiray wax kale uma isa soo bixin waxa weeyaan fardul kifaaya waxa ayay qabanayeen oo waajibkooda ayay gudanayeen oo ah inay dadka codkooga ay muujiyaan ay sheegaan xaq wuxuu yahay Ismaaciil waxaan ogeysiinayaa hadduu diiday wixii u sheegi lahaa wanaagu meeshay ku jirto iyo dulumku meeshuu ku jiro cidii u sheegi lahayd muxuu rabaa Ismaaciil Ismaaciil Cumar geela muxuu rabaa ma wuxuu rabaa foreva noloshiisa intuu ka hadhay in loo sacabatumo ma sacabatuman buu rabaa mise wuxuu rabaa inaa xaqa sideeda loo sheego uu waddanka dhexdhexaad ka ahaado oo ummadoo dhan uu xaq ku taliyo oo intuu ilaahay ka baqo uu rasuulkiisii ka baqo culimmadii la barakaysan lahaa ee laga ducaysan lahaa waa kuwan walaalaheen soomaaliya meeshay ku kala daadsiin waan u jeednaa waxa halaagay oo kharibay waxa weyaan maalintay culimmadii diideen inay xaqa u sheegaan maalintay diideen culimmada inay isag taagaan waa kharimeen waana uga dhammaatay ma fahantay baaba agaadhana waa loo jeedaa culimmadu waa warasatul ambiyaa ambiyada ayay dhaxleen waxa weeyaan xaqa ayay sheegayaan diinta ayayna bareen jabuuti oo jahliga ka jira ilaahay og yahay ayay culimmadaasi waxna bareen waxa weeyaan maanta bashiir wuxuu ahaa ninkii in meel la fariisiisto oo noo fikir la yiraahdo ayuu mutaysta bashiir barkhadna waa awliyada ilaahay eed aragtay awliyada ilaahay eed aragteen weeyaan ee ku baryootamaya ee maalin walba ku qaylaya ilmaha daraagada iyo siidaaga iyo xanuunka iyo dhibta walaalay yalo han ka badbaadino inta kaliya hana noo ogolaado runtii aad baan uga xinnahay dhibaatada waddankeena ka jirta madaxweynuhu uu ku sii madax adeegaya uu ku sii madax adeegaya si san iyo si dugaagba waa loola hadlay ciroolii caana dhugba waa loola hadlay waxa weeyaan waanadaas dadka shicibkaas iyo qayladaas ka soo yeedha ummadda inuu maqlaa la rabaa ilaahay inuu ka baqaa la rabaa waxa weeyaan khaatumadiisa inuu toosiyaa la rabaa hadduu toosin waayana uu garanayaa meeshay ku dambeeyeen saaxiibkii been cali meeshuu ku dambeeyey uu garanayaa lacag waxba kuma tarayso london lacagtaad ku farraqaysid eed cilwad ba siinaysid waxba kuma tarayso laakiin waxaa xaq ah oo la rabaa inaa maad aragtay codka dadka iska siisid maxaa ka haa cadaalad inaa ka talisid oo aabba noqotid da'daasaad maraysaa waxa weyaan jeneration-kii saddexaad afaraad baad rabtaa inaa xakuntid maxaqba inaad jeneration-kii afaraad aad xakuntid maxaqba dadku intaasoo dhan dadka intaasoo dhan ma wax caqli leh yaa la waayey oo waddanka u taliya oo maad aragtay usoo baxay maa la waayey yaa waxa weeyaan mar saddexaad iyo mar afaraad ayuu rabaa inuu sii fadhiyo laakiinse aad baan u diidanahay waxaan rabnaa walaalayaal codka wixii lagu helo in lagu kala baxo intaasaan hadalkayga ku soo koobsanayaa runtii waddanku ha jiro waddanku ha noolaado waddanku baaqi buu noqonayaa u s n baana taabacsanaa u s n baana guulaysatay guushina culimmadeenna la jirtaa ilaahay ha laga baqo shicibka reer jabuuti ilaahay ha ka baqaan oo culimmada ha isgarab taagaan oo waxa weeyaan xaqa ha sheegaan xaqa sida u tahay ha u sheegaan biidnillaahi alkariim anigu intaasaan ku soo koobsanayaa biidnillaahi alkariim wajazaakum allah khayr wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu cabdiraxmaan nugsaasay mudaaraadkeena maanta maxaa kaga soo horjeedaan maxaa kaga cabanaysaa waxaan rabnaa inaan adduunyada aanu tusno inay u s n two ay tahay dad sagaal barti oo isku tegay oo doorashadii cishadii dhoweed ee bisha 22-keeda iyagu ay ku najaxeen voodkii aanu sameynay kolkaana waxaan xaggan u nimid maanta inaan adduunyada aanu tusno inay arrintaasi ay wax ka qabtaan ay xoogga ay saaraan dadka raba inay kol walba wax walba xoog ay ku haystaan waa 77 sannadood waxay rabaan inay dalka maamulaan kolkaa waxaan dalkayaga maanta u nimid inay gaaladaasi ay dadkan xaggan isugu yimiday inay muujiyaan inay kalsooni aynan ku qabin madaxweynaha jabuuti ay rabaan isbeddel dadkuna xaq bay leeyihiin inay qofkay rabaan inay dooran karaan isbeddelkuna qasab buu ku iman doonaa waxaanu rabnaa intuuna intaanan la riixin inuu iska booda isagu cabdiraxmaan waxaa dhawaan ka dhacay waddanka doorashooyin baarlamateeriana oo xisbiyada xisbiga madaxweynaha iyo xisbiyada kale ku tartameen aqlibaad badan bayna ku heleen xisbiga madaxweynaha ku tartamayay ma doorashadaad waxaad leedahay miyaanay muujinaytaa sin ilaa hadda Ismaaciil Cumar Geela aqlibaad badan ku haystay jabuuti mise waxaad leedahay doorashooyinka si saxa uma dhicin doorashadaasi si saxay u dhacday laakiin kolkii la tirinayay si saxa looma tirin kolkaa waxa weeye tanna waa lagu yaqaan madaxweynaha jabuuti waa lagu yaqaan rajiimkani waa sistemkay ku dhawaaqeen wey waxaasoo dhan waxaa muujinaya
إنه سفا دولة مريكان كو إنه كو قصبتي مدحونا جبوتي صدح شيء بكذل بطي إنه سيدك ده قددك معارضين تي ما انت حرم سي قلد لغو هسو لأنه رأي قوي بيديتين إنه لغو حرم لغو حمايو يعني دبي قراتي قلين وحوي وحي كقيب قلين USN وحي يرادين وحنو ربنا change تاسينا مريكان كو وحو ساري حوق إنه دبكا سيدك ده قلو سيدايو ciradan ay sheegayaan ay turkoob kan la sameeyay ee doorashada ku saabsan bisha 22-keeda dhacdayna waxa lagu qasbayaa inay soo qoraan iyadii oo qoraala ay biro walba ay soo sheegan taasina si degdeg ah ay xogga loo saaray waxay la tahay kulleyba arintaasi annagu waxaanu jecelnahay waliba uu madaxweynaha USN uu dalbaday si yaani wada hadal ina sidan waxan jira lagu dhameyn karo wada hadalladiina iyaga diidsan aan abdiraxmaan aan miyaan la oran karay wadanka aan adigu nidaa jabuuti aad oo ganacsadaha oo wadanka yaqaana 14 sano ka hor intii madaxweynaha uu ku qabsan jabuuti sidan way ka liidatay shaqooyinku way ka yaraayeen waxyaabo badan baa sidan ka liidatay miyaan horumar badan aanu sameyn madaxweynuhu dhaliil ha jiraan aan maxaa taa miyaan la taaban karo waxyaabo la taaban karo miyaan qaban madaxweynuhu والله مدحوينه والبا وقت بوليس كله يهاي في انجليز كا واحد نقول رضا he run out of his usefulness هذا وانا اجي حمان سمية با واحد لا يهاي وقت يقول سمية انت با كفلا ان بضم بو تلدا هيي واحد ربنا دتك كلنا هنا تليان استجوا ما واحد تلين كرا صدا رونتا انا ما انت عداو في رسالة دوحي لقى قري جيبوتي سنة كان لقى قري وولد بانك وقري جيبوتي واحد نقطة دلك وروحن ee lagu sameyn karo business boqolkii 58 dalalka lagu xisaabiyay waxa noqonay kuwii ugu dambeeyay taasina ma waxaan anagu qornay waxa bank world bank uu qoray weyn kolka lagu xisaabtamo maanta business ahaan kolka laga hadlo boqolkii 7 dadku waa bila shaqo weyn kalsooni lagu ma qabo in aan lagu sameeyo yacni xagga dhaqaalaha iyo xagga kale yacni investment kolka laga hadlayo dadkan xaggan waxaa loo imideeyna inaa loo sameeyo window dressing oo la yiraahdo kale oo maalgelin ku sameeya Jabuuti laakiin xukunka ka fiican Cabdiraxmaan waxaan ogeyn markii mudaharaadyada ka bilaabmay sanadkii 2017kii wadamada carabta kacdo ka bilaabmay Jabuutina ka bilaabmay mudaharaad la dhigay may sii socon mudaharaadadaasi maxaa sababay inuu ay hoos u dhacaan dadka ay kacdo ku joojiyaan ma maxaa arrintaas badan ku yimaa maadaama wadamadii kale Liibiya Qadaafi uu dhacay مصر ay ka socotay Tunisia la riday madaxweynayaashii badan kooda wadamada Suuriya ilaa hadda ay ka socoto Jabuuti mayna sii socon wax mudaharaad oo kale waqti yar bay qaadatay waxaa arintaa u soo maynay dadku dib u degaan annagu waxaan rabnaa waxaan waayo aragnimo aanu leenahay haddaanu Soomaali nahay dhibaatadiina gaadhay waanu aragnay sida runta anigu kuma kalsooni shakhsi ahaan inaan waxaan arkay dalalka sheegi sida carabaha si waxay ku dambeeyeen waadiga iska arkaya kolkaas sida runta anagu waxaan jecelnahay si nabada oo degan inaanu ku sameyno transition of power xooga ma isticmaalo leesh xoogu waxa soo baxayaanan garanayn dhibaatada imana saanan garanayn waxaan rabnaa si xaqa mana degdegsanin kolleyba USN to mustaqbalka iyaga leh dalkana iyaga ka talin doona taana waan ku kalsoonahay ugu dambeyntii cabdiraxmaan adu waxaad nin ganacsada oo caan Jabuuti reer Jabuutiga in badan hadda buurbaha joogtay maxaa hadda kuu qorshaysan doorasho ma wadankii miyaad sharaxaysaa doorashooyinka soo socda maxaa hadda maxaad qabataa adigoo dadka ku daawanaya ee reer Jabuuti u sheegay wallaahi hadda waxaan qabanaa waxaan arkay si baan u sameynaa adduunyada oo dhan baan u gaarsiinay shalay Times-ka waxaa lagu qoray article barri waxaa lagu soo saaray article Financial Times-ka economist-ka waxaan kireynay awareness waxaanu rabnaa inay adduunyadu nala aragto waxaanu ka hadlano kolka sida runta anagu yacni waxaanu anagu shakhsi ahaan aan rabo waxa weeye inaan si xaqa dadku ay sharaftoodii ay lahaayeen iyo karaamadii lahaayeen iyo kalsoonidii ay shicibku oo waddu lahaa inuu u soo noqoto oo laga daayo qacmo rajistana lagu wada dalka in maashii uu fadhiisto waajibkiisa ahayd shicibka Jabuutina uu garab joogo ummaddii iyagay raacsan tahay waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar iyo taliskiisu inuu meesha ka tago sidaa awgeed baan u mudaharadaynaa maanta wuxuu joogaa shirka Soomaalida berina waan mudaharadaynaa meesha kale uu Ingiriiska lacagta ku weydiisanaa ku mudaharadaynaa waana ka hortagaynaa hadduu waa inaan tusaynaa cadaalad darada dalka iga jirta waxaanu leenahay sidaa in maaha si lagu dhaqmo
عدالتا لو باهن ياي امدو واحد دورته وين هذا شو قصب اسماعيل عمرو دلك هذا مليد امدنا هذا مليد سدا اوغيد يا يعني امدا او سو سارني بولشدا انتا ليك اي اورك يو اس ان اي تاغيرس المعارضكا وحان لينا لا سو سيدا محابيس لا خري عداله درد لو هيو شعيب كا يها وين خلايو يو ما غرتي دلينتا لا هيو اي جيل كا غبود يا نغار لو هيو وحان لينا لا سيدا دار احمد فارح وحان لينا علومات يا لا سيدايو وحان لينا لا سيدا وح الله وحي سياسدا اي سنت لا سوخدا اي عيشو بلا دولميو سدا ايو بول تورتشر ها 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 ee maanta ilaahay ka baqa ummada oo soo noqda daafaca ummadiina sida aduun kale loo daafaco ummada ee loo magartay oo badbaadiyo hantida dadka iyo jirka dadka iyo noloshoodaba dalkeenu waa dal yar dhibaato lama jeelin ninka ma ogtahay ciidan oo ummada garab joogsada waa in leeriyo sidaa ay nabad gelin maanta xaggan waxaan isku gurnimidnay inaan ma ogtahay diktaatoorka Ismaaciil Umar Geele oo London jooga oo lacag soo doontay inaan ka hor joogsano taasoo lacagtahay shicibka lagu gumaadayo oo na garan booskii dowladda Jabuuti ka dhacay inay macaan boqolkiiba boqol isla markaa waxaan leenahay ragga maxaabiista ah ee culimada ka mid yihiin ee Daahir Axmed Daaf uu ka mid yahay in degdeg loo sii daayo ayaan ka codsanaynaa adduunka waxaan tuseynaa aan u sheegaynaa diktaatiirka Jabuuti xaguu socdo waxaa ku xiran ilaa jeelka ilaa shan boqol oo qof way xidhan yihiin dadkii gaajaanlaysay ما هل كرنو دموق هذا مجرتو هذا هل بندون هنا دموق راسي بندون هنا حرية إن كنا لا نجعل هاي سيدنا تو أرك واسك جرنا يسين دلك ما تح حالة دم مريو حالة حب مريا دلك جدير بالوسا بيجي دم شاف هذا ما ده عيسى مركزنا الباب قالوا أرجوك شعبك شعبك واحد كدون هنا إن أتكستان إيسوب حان ما تقول هذا واحد كسعودا بنا بحوي بجيبوا تكسعودا واحد لنا هاي أسكرتا أفرت قفا إلى لي أويلي أسكرت كحو وين أسكرت وحلنا ولا ليه الليننا وأبياشين وأويوينكين وأولا ليهين ذاتك الليل يسين أن يقصوا الدنيا وذاتكيني إن الشعب كسوعك جوك ستين وما تلم من نقطين يان جعل لاي إن شعب كان القادين بوليسكا ملتالك وذاتك ياجي وحلنا هاي شعب كسوعك جوك ستا دلم كديدة رنت جعل هذا ديمقراطيه اللي كنت عليها والسلام عليكم انا وحن ليرادا محمد دبد وعيس وحن هينين سانديكاليستيا رقي مدحده سانديكدا جيبوتي ان ايديتي يوجيتي دي ابا كا هلكنا او فديا ان وحن هلكنا او نمدناي مانتا ان اسكو سو باخناي ري جيبوتي او كا ودا يمد يوروب انكو او كنمدناي فرانسيسكا ان بلجيكا ان نيدرلاند ان السويد اسكو ودا يمدن هلكن وها اي او يمدن هلكن وها ويان اني تبيان اي او شيغان راي العام اي او شيغان ان اي جيرتو جيبوتي اي كجيرتو مانتا عداديس شلاي وها هيد دستور كدلك ايا لما رورسداي مانتا وها لما رورسداي عودكي امدا او هلكي امدو دورتي لغا مرورسداي taas waxaan leenahay annagu rajabuuti hadaan nahay meel kasta hadaan joogno waan diidanahay waxaan ogolnahay haba yaraatee ma ahin waxaan leenahay dalkayga annagu waxaan la doonaynaa cadaalad baan la doonaynaa waxaan la doonaynaa maxay ahayd dimuqraadiyad baan la doonaynaa ninka taas diida isaga unbaa dee maxay ahayd ka sheekeyn ummadda rajabuuti waxa ay doonayaan shacabiga ayaa rabitaankiisa in la hirgeliyo weeyaan nin iyo nimayaal mala dalka waxaa leh shacabi baa leh shacabiga rabitaankiisana siduu shacabigu u garto in loo hirgeliyo weeyaan waxaa intaasi aan daba dhigayaa halkan isku nimidnay ugu weyn ragga maanta halka ku xidhan ee u halgamayay dalka ee runta sheegayay ee intoo la taxaabay bilaa sabab lagu riday jeelka weyn ee Jabuuti ku yaalay gabad la yiraahdo ragaas oo ah raggii liidaradii siyaasiinta Daahir Axmed Faarax علماء الدين كي شرفت لها إدلكينا شيخ بشير شيخ عبد الرحمن قود شيخ
جيري ميدل واحد كلو يدنا وقت والبا إن هاري هابين بالقراء ذاتك أهل جمعية إيه سنة شعب جي رجب وشورب ما مات إيه سنة مركا ذاتك أهل جمعية حافظوا قالوا قد هذا نيو لقرا يو لحرين يو وقت جيل الدور تاو حن لنا نكو ودي دناي ما نو أقولان إنه هدان رجب وتناي جدا هدان جونو يهدان دبت جوننا وحن لنا هاي إن ذلك يجو هلا الديمقراطية عدالة نبض السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصعد وأكن بحتمي كهتار إنها سوماليا يمتا إتفن سوماليا شعبي إتفن اللي جحشان دفنا لندن التكي. نيجا بوتي مركن وأكن بحتمي دنا نس اللي جمع برا أتى لك عري تاع فرن سلا هاي يسيب أربعين سنو مارين حك جاي مدودا مارين بار ورلا وجري أبسيس مدودا كهتار إنها نبارو عبي يكه أري كادونا حرفنا سنان تاني ومت حك واقع أسكو يسوم متى أباه ين دكوا يا عروه أهيتا تماثين وشرنا سومالي هايونتي نك توب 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 كوي أيتك ما كاني نحه يلي كان بحسي تفن كان بحسي هاي ما نت كيتن دكوا كادونا أقول لك إن كنا هاي يسيب عربا يسلمو مريم بارو سيم بحس ما دودا كا جرح كان كان متى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لا يا رب وحنا كنا وحنا كهال أنا كهال ليا مجا جديدة التجارة بلجيكا التجارة يو اس ان بلجيكا بدوميس اسماعيل نوبل بوح ان انا مغا عيغا غاد كو هادليا او كاترسن ان ان واحده ورس غارسيت جديده تاجرده يو اس ان بلجيكا وحن حنبليه وين سو جديننا القبا قابياشي جديده القبا قابياشي مظاهرات الاف او بلاادن امه انت لا اسكو كانتي يكو ككل انت دلكا فرنسيسكا بلجيكا نيدرلاند سويدن ان يو جاليدي ان جاسي باي كنا ولا دلكاسي ان لندن انجليزكا ان دتكاسو مانتا كو ودا واقيا ان جديين ظلمي جديين اي عدالتنا اي دونيان يك او راعينيا ان علمادودا حقدرده لو هيا لسيدايو ان سياسيينتودا حقدرده لو هيا لسيدايو كان يجي هداير احمد فارح افيانكي ان دلدا يو اس ان marka walaalayaal waxa weeyaan aan taasi maanta meel kasto aan joogno dibadda iyo gudaha baad ay noqoto waxaan leenahay aan waan diidanahay aan cadaalad darida dalkii laga jirta aan iyo waxaan maanta aan ka codsanaa madaxweynaheena in aan iyo dawladdiisa dawladdu ku sheegaa in ay u soo celiyaan codkii oo shacabka weynaha ay ka xadeen doorashadii bisha 2020 bisha February ka dhacday waxaan leenahay aan dhamaan mucaaradka isku duuban waxaan leenahay dariiqa aan jecelay kaba soo jeesanayno umaduna mid ay ka soo noqonaysa maanta maahin way sara kacday umaddu way sara kacday xaq daradii dowladii cadaalad daradii wixii oo dhan way aragtay way diiday waxaan leenahay mucaarad ha noolaado culimadu ha noolaato madaxdeena siyaasiyiintu ha noolaadaan sida salaam calaykum wa maxaad tihiin.